بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد المسلمين تام يلا جوكتان بقى الصوماليات وان إذي السلامي نحريسي نبي تقول يكوركين هاتو أن أنا جو كهر لي أفكو حكومة دا United States of Somaliland حكيها وفافين تيا رمها بالشدة وحن هرى إذي كشيغي إن حسبك وداني iyo xukuumadda Muuse Biixi hoggaamiyaha u yahay hoggaamiyaha xiriirka ka dhaxeeya ayaan horey idinku soo sheegay. Waxaan soo caddeeyay historiga ka dhaxeeya ee inta badan ka dhaxeeyay, wax badan maa soo maray. Waxaan ka soo hadlay doorashooyinkii, waxaan ka soo hadlay xiriirdadii hore, waxaan ka soo hadlay baarlamaanka wixii ka dhacaya sharci darrada ahaa ee xisbiga Wadani madaxdiisu ay ku garab galayeen, ku garbar taagnaayeen. Maanta waxaan doonayaa kliibkii hore aan waa kliibkiisii labaad oo daba socda. Waxaan doonayaa inaan maanta idin xaqiijiyo haddaba annaga oo ah xukuumaddan cusub ee dibadda lagaga dhawaaqay iyo xisbiga Wadani waxaanu ku kala duwanahay, waxaanu ku kala duwanahay. Maraykanku wuxuu idhaahdaa chalk and cheese buu idhaahdaa, waa laba, waa part away, waa laba dhinac, laba jiha ayaanu kala joognaa. Waxaan idinka soo qaadaya marka hore maanta Wadani madaxdiisu waxay u ololeynayaan in dhaqaalihii aanu ka xidhnay ee ay ku adeegsanayeen corruptionka iyo inay dad ku maalgeliyaan gaar ah oo jeegaan xaafadda la yidhaahdaa. Markii dalka dadkii wixii yaalay dhammeeyeen, ee gudaha wixii ku jiray dhammeeyeen, ee dabad wixii saaraa dhammeeyeen, wixii yaraa ee dabadda ee akoomada dhigan jireen, abudabay dhigan jireen ee corruptionka ahaa, markaanu soo cadaynay ee aanu adduunyada u bandhignay halka corruptionkii iyo ummadda xooleheedii waxa laaliyay wixii dhul iyo bad iyo beri iyo kaluun la iibiyey lagu shuto, isaga waxay u dirsadeen inuu soo furo oo adduunyada ku yidhaahdo waa dimuqraatiyad, waa nabadgelyo. Annaguna taasaanu kula dagaal jiraa. Waxaanu annagu aanu ku mashquulsanay oo gudbinay in ragga maanta haysta meesha Somaliland fadhiya Hargeysa ee xukuumadda sheeganaya sida ay booka ugu yimaadeen, ee dhaca ugu yimaadeen, ee ay 460,000 ee kaar ugu shubteen ee toogada, isna wuxuu yidhi dimuqraatiyad bay kusoo baxeen, anigaana u gudoomay buu yidhi. Waxaanu kale oo aanu wadnaa looyare international inaan u gudbinay keeskooda iyaga oo ah genocide sameeyey, dil sameeyey, dhac sameeyey, caruuro yarar madaxa ka toogtay, ilaa imikadana rag ku sumaynaya oo ku sumeeya rag saraakiil leh oo rag madaxa leh oo madax dhaqameed leh ku sumeeya sun kumuda ama cabsiya ama cunto ugu dara. Waxaanu caddaynaynaa inay genocide ka sameeyeen ilaa 1994, kalshaale ka sameeyeen oo siimo ka sameeyeen, gobolka awdal ka sameeyeen, oo burca ka sameeyeen, oo Hargeysa ka sameeyeen, oo u adeegsadeen RRU da u adeegsadaan, ayaanu annana case-kooda wadnaa. Isaguna wuxuu waa dimuqraatiyad bay kusoo baxeen. Labada intaan ku kala duwanay unbaan idin tilmaamaya. Reer awdal 6 goobood ayaa la deldelay, samada laga soo deldelay dhulka, iyagoo deegaanadii dhulka abaa la yidhi waa la deldelay, dhulkoodii baa lagu duulayaa, weli waxuu ka yidhi ma jirto. Waa dadkii roog cas u dhigay ee soo dhaweeyey ee maalkoodii iyo maskaxdoodiiba ku bixiyey 80% ay raaceen foodka ugu ridayeen. Weli waxuu ka yidhi arrimaha cadaalad darrada lagu hayo iyo dadka madaxooda la cashuurayo ee xadka lagu cashuuray inamada yarar qaadanayaan ee aan account dowladeed accountable ahayn ee account soo gelina jawaabka lagu shubto, weli kama wadlin, waxna kama qaban, kamanu dacwoon, kaysna kama soo diyaar garayn. Laascaanood iyo Bari, reerka beesha yare la yidhaahdo Sacad Yuunis ee halkaa degan, waa beela Ilaahay naga dhigay, ceeb maaha inaan soo hadal qaadno beesha, waayo Ilaahay baa beela inaga dhigay oo qabaayil inaga dhigay. 6 goorma loo dhaafto, 6daba waa lagu duulay, weli kama wa hadlin oo ma odhan, isaga oo yidhaahda baaq nabadeed baan dirayaa mooyaane, ma odhanin dadkii dadkan laayay ee xadigan jabiyey ee xukunkii lagu qaaday dowladnimo 5 goor, ha la soo qabto, ha la keeno maxkamad, ha la keeno, ha lagu fuliyo, wax allaali waxay xaq u yeeshaan, weli ma odhanin. Balse baaq buu diraa labada beelood buu yidhaahdaa. Waxaanu og yahay
in dowladda iyo xukuumaddu ay ka dambayso kii muuse bixiye tiisii ilaahayba oo ay wadaan wasiiro wadaan iyo rag dowladda u shaqeeya dabada ka wadaan weli kama hadlan waxna kama oran annaguna waxaanu leenahay hal soo celiyo magaalooyinkii la burburiyey xaqdarada lagu burburiyey masaajidadii wax laaliya wixii intii goor ee lagu duulay intii lagu dilayna haloo soo qabto ciddii dishay hala soo qabto wax laaliya wixii maal ka baxay ee ay bixiyeen ee magahayd ee arin ahayd ee dhibaato ahaydna hala soo celiyaanu leenahay annaguna taasanta waa haddii xaq la doonayo cadaalad la doonayo kama hadlayo wax kale waxaan ka hadlayaa cadaalad darada iyo dulmigu inuu dagaal ka dhalo nabadgelyada ayaa wada somalilan iyo midaynteeda ma annagaa wadno xaqa iyo cadaaladda dadka u kala qaadayna oo runta u kala sheegayna mise ka ku sabooraya muuse biixiyo daalimka dadka leynaya ee dhulkooda ku duulaya waa kaayagee harti dhulkiisa iyo laascaanood iyo harti dhulkiisa roog cas baa loo dhigay doorashadana waa loogu rido waa loogu guray maanta markii la weydiiyey wuxuu yidhi dhulkayagu waa nabad iyadoo dagaal ka socda nabad baa ka jirtaa xadkiina weli maanu gaadhin ayuu yidhi dhulkana xadka annagaa leh ma qabato waxaan leeyahay reer wadani iyo madaxda wadani dhulka markii ingiriis markuu ka kacay innaga ku heshiinay inaan xad ka qaadno ingiriisna inalama u gelin ballan inalama u gelin laasqo bari iyo warsengeli iyo beelaha halkaa dega garaadka warsengeli buu dhiilka la galay inuu halkaa yimaado saylacna iyo cawdallah ugaasyadeedi ayuu dhiilka la galay ugaasyadii halkaa deganaa buu dhiilka la galay dhulba hantana iyo dhulka hartee xadka aad sheegaysana iyagaa dhiilka uu la galay cid kale lamuu gelin hargeysa lamuu gelin burcana lamuu gelin meel kale lamuu gelin iyaguu la galay iyagaana go-aan kale mar hadduu iyagu go-aanka bixiyeen ingiriis iyagaa go-aan kale maantana hadday meel kale ku biirayan iyo hadday dalkooda haysanayaan iyo hadday ku soo biirayaanba iyagaa go-aan kale maanta waxaa tiri xadkaan soo xidhaynaa nabad baana ka jirtaa ayaad ku tiri adduunyada aad u fidinaysaa waxaad u doonaysaa dhaqaalihii aanu ka joojinay corruptionka ayaad u baadi doonaysaa dadkaasina waa dadkaad foodka ka doonayso laakiin annagu maxaanu kaaga ku kala duwanay iyo wadani waxaanu leenahay cadaalad darada iyo dulmiga 8 sannadood ka jirtay iyo intii ka horreysayba xaqoodii iyo xuquuqdoodii midna kama helin waxa ugu yeedheen la haystayaal ingiriis ku wareejiyeen dhulka iyo iyagaba ku wareejiyeen taa waxaanu leenahay somalilan ma facdo annagaa wadno midnimadii somalilan haddii somalilan la doonayo mid ah oo cadaalad ah oo xaqaybsi leh oo dadka ku wada nool iyo nin waliba ikhtiyaar u leeyahay deegaankiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa u leeyahay kuwa wada waa annaga waa annaga kuwa wadaa maha wadani maaha dulmiga uu la shaqaynayo u shaqaynayo ee u doodayo annagu waxaanu nahay kuwa caynkaasa ee doonaya in somalilan xaq iyo xuquuq qaybsato oo midnimo ku qaybsato walaalnimo ku qaybsato waa annaga oo niri United States of Somaliland ninka wado wadaninimo iyo midnimo iyo cadaalad iyo oo ah dulmidiid ah xaqdara diid ah cadaalad diid ah oo ah ixdiid ah waa annaga ka intaaba ku sabooda ee intaaba ugu fuliya sharciga ee intaaba aan ka hadlin ee maxkamad dalbanin ee mudaharaad dalbanin ee weliba iyaga ku saboodaya ilaa dhacay dhaceen ee doorashada maanta ku sabooraya waa iyama waa kaayagee waxaan kula talinayaa dadka reer wadani waxaan marka hore leeyahay dadka sool iyo sanaag iyo gobolada bari waa israacinayaa deegaan kasta ha ka soo jeedaan qabiil kasta ha ahaadaan ciidanka maanta lagula dagaalamayo tukaraq jooga wuxuu ku wajahnaa shalay wuxuu ku wajahnaa ceerigaabo oo la yidhi rag baa jooga dareen leh oo diidi kara dulmiga diidi kara ayaa jooga ayaa lagu sii waday oo dagaalka kusii socday oo ciidamada loo ororinayay waa ilaa dhulka sacad yoonis ceerigaabaa lagu duulayay caddaynteediina waad heli doontaan waxaanu leenahay annaku war nabadgelyo ayaanu anagu doonaynaa ninna nin kuma kibri karo dhulkiisana kuma duuli karo awood dowladeedna uma sheegan karo mid maamula uma sheegan karo annagaa taagan taas balse wadani taasi ku saboorsan iyaga kama hadleen annaguse waanu ka hadlaynaa mana ka yeelayna ninna inuu ku kibro xoolaha ummadda inta uu dhaco qabyaalad ku dhaco oo qabiil ku dhaco eex ku dhaco wasaarada dhani ay reere yihiin dalka waxa laaliya wixii baa mister ahaa liisan ahaa in cid gaara loo xidho
in waxa laali wixii macdan dalka taalay ee dhulka hoosiisa ku jirtay iyo wixii bad ku jirtay iyo dekad iyo airport iyo madarna rag lagu maalgeliyo waa wadabi akoonada la dhigto waan ognahay waxaan soo baarnay proofkina waan hayna cid joojin karaysaana iska yar labadaba yeebada baanu kalanahay annaga iyo wadani iyo kulmiya iyo maa dadkii dalka u naxaya weeye iyo maa u naxaya dadka reer wadanina waxaan leeyahay ee weli maanta daba socdana waxaan leeyahay war cidda idiin haysa halkan idiin haysa ee hangoolka idinku haysa ee hoggaanka idinku haysa dulmiga jeegaan ta guruubka reeramaha jeegaani waa guruub waxay doonaan baha interest isku raacay weeye oo ah dhac iyo daalinimo iyo nacayb ummadeed iyo bood iyo tuugo iyo cadaalad darro ku heshiiyey intaasay ku heshiiyeen waana kuwaan anagu kasoo horjeednaa beela kama soo horjeedno deegaanba kama soo horjeedno waxaana aanu doonaynaa in cadaalad lagu wada noolaan ninna aanu kibrin ummadda waxeedana qaadanin isagu dheeraada qaadanin oo aanu isagu lahaanin ummadda soomaalilana waxa kaliya midayn kale waxa weeye waa inay wax wada yeelato nin walba gurigiisa wax laga weydiiyo maanta garaadadii iyo ogaasyadii bari oo dhan waad maqlaysen waad dhegaysanayseen waxaad leedahay wadaniyow maxoog iyo ingiriis fanas iyobaad ayaad ku midayn kartaan dadka mad sidaasaad doorasho ku doonayseen in dadku idinku rido dadku waxay fid up ka noqdeen oo ay hayd gareeyeen oo ay naceen kulmiye 8 sanadood waxay sidaahdeen xagga wadani u carara kaasa cadaalad idinku dhow iyo sinaan kaasa xaqaybsi iyo idinku dhow sharci inuu idinku soo celiyo balse dadku may fahmin dadku may ogaanin iskamanay baarin gal dadliqa ulbaa la iskaga daya waa ku khasaarteen laakiin waa ku barateen baanu leenahay waa ku barateen waxaase aad raacaysaan dadka waxaan idin kala talinayaa war marka hore horta eega dadka aad raacaysaan eega siday u socdaan iyo backgroundkooda eega blotition waa siyaasi waa blotition anugu uma aqaano diplomat uma aqaano dulmi inuu dadkiisa ku daawado inuu dadkiisii laynaya aanu ka hadlin inaanu waxba ka qabanin inaanu sharci darada dalka taalla waxba ka qabanin oo ku dagaalamin mudaharaad ku samaynin sharciyada u adeegsanin aanu ummadda isugu yeerno organize karaynin oo aanay ka hor imanin oo kaga hor imanin xabad ma odhanayo iyadoo tagta mooye iyagu isticmaala mooye mudaharaad aanu ka gelgelin oo kaga saarin anigu taa diblomaad uma aqaano nin la dhacay oo weliba dimuqraatiyad bay u dhacday waana madaxweyne xaq ah le adduunka markii ugu horreysay maan arag dadkii ugu riday iyo deegaamadii isaga saboorsanaa nin ku sabooro kelmadda muuse biixi yidhaahdo ee jeegaanta tiraahdo nin ku sabooro ku raaca anigu taa diblomaat uma aqaano iyo diblomatic tona uma aqaano iyo politician ma aqaan anigu taa waxay ahayd inuu ka jaaniskiisa ka faa'iidaysto maanta inuu ka faa'iidaysto ummadda dulmiga lagu hayo ee dulmiga loogu duulayo ee xaqdarada lagu hayo ee cadaaladoodii iyo dhaqaalihii loo saaray dalka la boobay ee la cunay bilaa dhakhtarka ee bilaa biyaha ee bilaa dawada ee bilaa iskuulka ee macalimiintoodii iskuulka laga jaray ee aan wax laali waxay haystaan jirin inuu maanta muuse biixi ku sabooro uu ku kibraya wixii ummaddana qaatay military iyo reere la wareegee reere laga dhigo qabyaalad laga dhigo dalkii dhannaan lagu baabiiyey musuqmaasiqii qabyaalad inuu weliba ku raaco oo ku sabooro taa anigu politicianka uma aqaano annagaa wadna haddaad doonaysaan soo raaca reer wadaniyo waa ku khasaarteen tan qabsada idinku cidiidin kama xigto ma nihin annagu dad madaxnimo doonaya ma nihin annagu waxaan nahay dad uun ummadda tusaya wadadooda iyo saxa ee cadaaladooda iyo midnimadooda tusaya uun baan nahay systemka waxaan u keenay inaan annagu haysano umaan keenay waxaan u keenay inaad idinku qaadataan oo aad ku dagaal gashaan kuna dhaqataan baanu systemkan idinku keenay federalismka waa taataanu wadnaa soo raaca baan idin leeyahay reer wadaniyowna haddaa hungoodeen don't give up nin baa oran jiray chicago police never give up ha samaynina hoobkiinu wuu idinka dhammaaday halkaa wuu idinka dhammaaday waxaad doonaysana waa ku khasaarteene soo raaca tan systemkana qaata garab gala ilaahayna ha idin garab galo guulaysta reer wadani iyo reer somalilan inta cadaaladda jecel ee xaqa jecel ee midnimada jecelina hana soo raacdo ama ha raacdo systemkaanu wadno aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh